بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. ما انت وبش وتهي ليه يطبنكي بشي كوبات لبكن يلا باتن يلا با ولا هو كيلا دو هو بلانسنا ان سحين تميسانيه تقرنكا اي لبكن يلا با يلا با قاب كاي مريسو ان سحين تميسانيه تقرنكو واحد تلمامايا قضب كنتنات ركوب يكون تناد كلا بيكون تناد إيه كسب تحية كون تناد دستوري يعني وأهرم دستوري يعني أو شغدة غيبية أو سعد غيبية أو عيد والبوات بتسي ميسانية ده درس كده واحد بلعبة أو أي كتر ما طاح حكومة أو أي هو جامين يسوق وسارة المالية وسارة المالية دو إيه ده خاصة نيسا خبرة ده iyo gaasimo waaxidiyada farsamo yaqaanada ah ee miisaaniyadda u darban waxay u gudbisaa markay dhameeyso golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa ka dooda, kadib golaha wasiiradu markuu doodo ayuu ansixiyaa. Intaa kadib miisaaniyadda waxaa loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. Sababta golaha wakiilada looga soo gudbinaya waxa weeye oo keliya golaha wakiiladu inuu ka doodo, kadib marka uu ka doodana oo ansixiyo. Haddii maanta waxa dhacday in miisaaniyad golihii wasiiradu ka dooday oo wasiir waliba rayigiisii ka dhiibtay uu golaha wakiiladu duuduub ku ansixiyo isagoon ka doodin, xuquuqdii aasaasiga ahayd ee waajibaadka uu dastuurku siiyey ahayd mudanayaasha golaha wakiilada ee uu ahayd inuu miisaaniyadda ka dooda, maanta cirkaasay ku laalatay, waana la waayay. Golaha markii la isugu yimi waxaa laga akhriyey soo jeedintii guddida maaliyadda. Guddida maaliyaddu waxay golaha uga wakiil tahay inay soo dhaweyso fahanka iyo aragtiyaha miisaaniyadda, kadibna ay golaha soo hordhigto. Shaqadeedu waa intaa, waa facilitation ama fududayn. Maanta kamaan golihii wakiiladu guddidii maaliyaddu ku xawlibay wuxuu baari la yidhi waxaa duuduub ku ansixisaan soo jeedintii guddida maaliyadda. Waa anaguna guddida maaliyaddaanu nahay, si guddida maaliyaddaana loo soo doortay lix kun oo qof maana soo doortay. Waxay ahayd inaanu rayigooda halkan ka matalo. Waxaa maanta mid subxaanallah dhacday in xildhibaanadii xisbiyada mucaaridka ah ka soo baxay ee habeen iyo maalin TV-ga qaranka ka cabinayay ee wasaaradda warfaafinta ka cabinayay ay duuduub ku ansixiyeen miisaaniyaddii wasaaradda warfaafinta oo 6 milyan. Waxaa kaloo mid subxaanallah in mudanayaashii ka soo baxay xisbiga muxaafidku ay ansixiyeen ay duuduub ku ansixiyeen in kharashka ciitira faraadinta korarkii loo kordhiyay 100,000 la gooyo. Maanta maalinaynu ictiraafka uga dhow lahay ma jirto. Adduunyadii oo dhan baa inoo soo jeesatay dagaal qabow baa gobolka Geeska Afrika ka socda. Wasaaraddii arrimaha dibadda way dadaalaysaa in loo kordhiyo ictiraaf raadinta mooyaane. Maanta waxa aan ummadda ka tacsiyeynaa in leena golihii wakiilada toojiyey kharashkii lagu doonayay ictiraafka 100,000. Xubnaha golaha wakiiladuna arrintan wax rayiya kama yeelanin. Midna waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa halkan loo keenay miisaaniyad. Miisaaniyadda ama aan duuduub ku ansixino oo aanu sharciga jabinno sidii dhici jirtay ama waajibkayaga aan gudanno oo aan ka doodne miisaaniyad baa sax lagu lahayd. Waxaanu maanta ansixinay waa soo jeedintii guddida maaliyadda. Soo jeedinta guddida maaliyadduna sharci maaha. Waxaa sharci ah in miisaaniyadda laga doodo, kadibna wixii mudanayaasha rayigooda la ururiyo, wixii ay iska waafaqaan guddida maaliyaddana lagu daro, wixii kalena la tuuro, sidaa lagu ansixiyo. Waxaan leenahay madaxweyne raalli kama nihin in la jaro kharashka ictiraaf raadinta. Arrintaana nimanka saa u dhigay naguma matalaan. Maxkamaddan kaa codsayna inaad u gudbiso inaan miisaaniyaddaas wado sharciya marin si aan qaranku u dhantaalmin. Waxaa kaloonu shirgudoonka u soo jeedinayna anigoo ah ninka sababay in xisbiga kulmiye waayo shirgudoonka. Anigu waa ninka cadaawadda ugu badani ka soo gaadhay iyo dagaalka badani shirgudoonkuna sidaa ahaado. Anigoo ah ninka habeen iyo maalin madaxweynaha isku xisbiga yihiin ku dhaliila waddadii baad ka baydhan. Waxaan maanta leeyahay shirgudoonku sharcigaa ku noqdo oo dariiq ayuu ka baydhin. Innaga waxaa laynoo soo doortay sharci. Haddii xukuumaddu sharcigu ka baydho waxaanu nahay taraafiigii sharciga. Waxaanu leenahay dhiid joog. Haddii shirgudoonku sharciga ka leexdo waxaanu la siidho wala. Waxaanu leenahay dhiid joog. Annaga shaqadeedu waa intaa. Waxaanu ku leenahay shirgudoonow maanta waxaa dhacayay dib u dheen waa distoor jabin
in la ila golaha wakiiladu uu ka toodin miisaaniyadda soo jeedinta oo tuuba lagu ansixiyo umada reer Soomaaliyeena dhibsata waxa naga soo baxayna waxa uu leena walaalayaal anagu ma lanaan codayn nagana raali ahaada waana mahadsantii aan golaha maanta waxa lagu ansixiyay miisaaniyadii si duuduba ayaa loo ansixiyay golow wixii uu cod u qaaday sidaas uu ansax ku yahay runtii oo waan ixtiraamaynaa oo wax weyn golow fod ayuu ku kala baxayaa laakiin sida caadiga ah ee dastuurkeenu dhigayo qodobka 15aad farqadiisa koobaad awoodaha iyaga aanu leenahay inuu gaarka u leenahay haddaanu nahay mudanayaasha golaha waxay dhigayaa qodobkaasi inaanu ka doodno rogrogno waxa weeyaan sidoo kale wax ka bedelno ansixinno adarooska miisaaniyadda qaranka runtii waxa maanta caddayd maaragtay inaan dood iyo waxyaabihii aanu jeclayn inaan miisaaniyadda ku soo kordhino aan waxba na laga weydiin qodobka 12aad ee dastuurkeena farqadiisa 2aad ee dhaqaalaha waxa uu dhigayaa in dhaqaalaha dalka si siman oo cadaalada loo qaybiyo runtii miisaaniyadaha intii ugu dambeysay dadkaan matalayo ee gobollada awdal iyo salal waxaynu agnahay inay xukuumadda maanta joogta ee waqtigeegu cadceed casar yahay aanay wax horumara ka samayn oy barnaamijyadii iyo mashaariicdii horumarnida aanay miisaaniyada ugu jirin waxaana sababta koowaad iska leh wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire sida ay noo sheegeen xildhibaanadii sanadkii hore halkan ka tegay ee gobolka matalayay oo markii saddexdii sane hore ay eegeen inuuna waxba ugu soo darin miisaaniyadda gobollada awdal iyo salal sanadkii afraad ay u tageen hal mashruuc ayuu ku daray sanadkana sidii oo kale ayuu ku celiyey sanadkaasi isagoo ka cudurdaatay oo yidhi waxa soo diyaariyay miisaaniyadda namada dhalinyarta ee hal layaasturo hal mashruuc ayuu ku daray sanadkana sacaadatu wasiir ma waxa soo diyaariyay miisaaniyadda namadii dhalinyartahay taasi wax laga aqbalayo ma ahayn wasiirku fadeexad iyo foolxumo kula jira waxa weeyaan waxaan halkaa ka arkaynaa wasiirka wajigii wanaagsanaad ee ummadda Soomaaliland u taqaanay inuuna ku dhaqmayn uu waxa weeyaan gobollada awdal oo ganacsatada ugu badan waxa weeyaan sidoo kale miisaaniyadda ugu badan ee cashuuro ay ka timaado haddii sanad walba jaysad siiyo haddana qaadinayo uu cumaahayo sidoo kale xukuumadda maanta joogta miisaaniyadda markaan waa seegnay waxaa ka muuqata in wasaaradaha hay-adaha dowladda wakaaladaha waxa weeyaan komishanada waxa weeyaan sidoo kale eriboodada dekedaha laamaha ammaanka taliyayaashooda garsoorka iyo cadaaladda iyo ururada madaxa bannaan oo miisaaniyadda ay dhammaantood ay wax ugu wada jiraan in gobollada